dowladda waddankaasi Jabuuti ayaa markii ugu horreysay shaacisay in maamulkii dekedda Doorale ee dalkaasi ay ka wareejisay shirkaddii maamuli jirtay ee DP World, waxaana mas-uul u hadlay dowladda waddankaasi Jabuuti uu shaaciyay sababaha kala duwan ee keenay in maamulkii DP World laga wareejiyo dekedda Doorale. Waxaanu intaasi raaciyay mas-uulkani in lagu wareejiyo maamulka dekeddaasi shirkada iska leedahay dowladda waddankaasi Jabuuti. Maanta dowladda Jabuuti waxay garatay in maamulkii dekedda Doorale oo Doorale Continental Terminal loo yaqaano maamulkii inay ka qaado shirkadii maamuleysay oo shirigan ahayn oo DP World. Maamulkii dekedda waxaa lagu wareejiyey shirkad cusub oo la yidhaahdo Société de Gestion du Terminal à Conteneur de Doorale oo boqolkiiba boqol ay leedahay dowladda Jabuuti. Arinta waxa sababay oo keenay waxa weeye, markii qolada shiriga aan lahay oo DP World oo kule Doorale Continental Terminal boqolkiiba 33 dowladda Jabuutina ay leedahay 76% aan maamulkii aan idhi iyo heshiisyadii waxaan ka bedello oo ay taa naga dhageysan waayeen, anagoo taa ka wala hadlaynay 6 ugu dambeysay waxba way naga maqli waayeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dowladdu doonaysa inay wax ka bedasho annakoo ah majoritygii actionnaireka in aan handana yeelano vootka minoritaireka iyo ku yeeshan iyo ku minoritaire vootka majoritega yeeshaan, iyo ta kaloo qaba sii daran oo ah in dowladda Jabuuti ay dhisi karin horumarin karin dekad waddanka jamhuuriyadda Jabuuti iyagoo qolada DP World iyaguna waddanada jaarka iyo waddanada kale oo ku yaala badda cas ka maalgeliyey ka dhisay boorar oo tiro badan oo tartanna kula jira dekadeena. Marka waxay dowladdii ay arintaa u aragtay inay tahay wax taabanaysa suveraniteega dalka oo ka qaadaysa xaqi ay dowladdu u lahayd inay iyo dadka kaleba oo waddaniga amba kuwa ajaanibka inay maalgelin ku sameeyaan dalkeenna. Sidaa daraaddeed dowladdu shirkadaasi abuurtay oo maanta ku wareejisay maamulkii dekedda qoladan DP World nalale Doorale Continental Terminalna waxaa la wixii ka galay meesha dowladdu diyaar ayay u tahay inay u celiso wixii indemnisation amba magdhaba oo ay xaq u leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda DP World ayaa maamusha dekedo kala duwan ay ka mid tahay dekedda Berbera. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.